madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo waxa uu ka gudoomay danjiraha cusub ee netherland u fadhin doona Soomaaliya warbixin warkaas ku aadan waxa muqdisho nooga soo diray wariyeena halkaasii nooga soo warrama cabdirsaaq cabduqaadir madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda netherland u fadhi doona soomaaliya mr franciscus albert chimakin kulanay saxaafaddu dibad joogka ahayd oo ay wada qaateen madaxweynaha iyo danjiraha cusub ayay kaga hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay wada shaqayn u dhexmari lahayd dowladaha soomaaliya iyo netherland arrimaha horumarinta nabadgelyada iyo sidii ay netherland uga mid noqon lahayd wadamada taageerada buuxda siiya soomaaliya ayaa iyaguna ka mid ahaa waxyaabihii ay sal soo qaadeen waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya mudane axmed cali kadiye iyo danjiraha cusub ee dowladda netherland usoo magacowday mr franciscus albert chimakin bismillaahi raxmaan raxiim waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ku soo dhaweyno soomaaliya ambaasadorka cusub ee u fadhin doona dalka soomaaliya boqortooyada netherland master makin oo maanta waraaqiisa aqoonsiga guddoonsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay ku tusaysaa tani inay xukuumadda ka turjumayso si ballaarinta xiriirka caalamiga ee la yeelanayso dunida soona badanayaan safiirada imanaya dalkeena soomaaliya taasoo ka turjumayso horumarka ay gaartay dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadaba marka waxaan aada u faraxsannahay inaan soo dhaweyno saaxiibka iyo makeyn inuu howlihiisana u guto si wanaagsan I have just presented my credentials to His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia. It's been a great honor to have been received here in Mogadishu in such a warm way. His Excellency the President and I discussed the bilateral relations between Somalia and the Netherlands, which are very warm, which are also cemented by the presence of a large Somali community in the Netherlands. And we have both discussed ways in which the Netherlands and Netherlands through the EU can be of assistance to the development of Somalia in terms of peace, stability and economic development. And I think that in the past years we have already shown our strength and our friendship with the Somali people and hope indeed that in the coming years this will be further strengthened so as to improve Somalia's stability and economic prosperity. Abdirsaq Abdulqadir SBC Muqdisho.